kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal markan waxaan eegi doonaa gabadha madaxweynaha dalka Kenya oo ilaahay ninka baryaysa iyo hadalhayn ballaaran oo ka dhalatay arrintaasi. Gabadha uu dhalay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo lagu magacaabo Charles Ruto ayaa waxa ay muuqaal iyada iyo nin alla ka barya xilli ay ku sugnayd goob lagu cibaadeysto. Warkaas ayaa hadalhayn baahsan waxa uu ka dhaliyay baraha bulshada iyo sidoo kale fagaarayaasha la isugu yimaado ee gudaha dalka Kenya. Gabadha madaxweynaha dalka Kenya ayay warbaahintu aad uga hadashay kadib markii ay ka duceysatay baadiriga caanka ah ee u dhashay dalkaasi Mareykanka ee la yiraahdo Penny Hinn oo ku sugnaa munaasabada ka dhaceysay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si uu Ilaahay u nin u siiyo. Munaasabadan waxaa sidoo kale ku sugnaa marwada koowaad ee dalka Kenya Rachel iyo sidoo kale xaaska madaxweynaha ku-xigeenka dalkaasi Marwa Dorcas. Baadiriga ayaa ka codsaday kuwa raba in loo duceeyo in ay safka hore yimaadaan. Gabadha madaxweynaha ayaana ka soo kacday kursigii ay ku fadhiday iyadoo dhanka hore timid. Waxay sheegtay in ay dooneyso in loo duceeyo iyadoo sheegtay in shaqo arrimaha dhalinyarada la xiriira ay leedahay. Baadiriga ayaana u duceeyay weydiiyana haddii arrin kale oo gaar ah ay rabto in loogu duceeyo. Dhagtiisa ayayse arrin gaar ah si hoose ay ugu sheegtay intuusan sii wadan ducada. Waxa uu yiri si nin fiican eebow oo oofiya waxa ay rabto u soo dir Ilaahow mid daayar oo tamar siiya si weyn u taageera ayuu baadirigan ku duceeyay. Kaligeed wax ma samayn karto eebow, furin dagaal ayay aadeysaa si ay quluubta dadka ugu guuleysato si degdeg ah bayna nin ugu baahan tahay. Isagoo sii wata ducada ayuu hadalkaasi yiri baadirigan u dhashay dalka Mareykanka. Ducadan oo saxaafaddu ay uga hadashay ayay dadku siyaabo kala duwan ugu falceliyeen. Kuwa waa ay ku maadeysteen, kuwana waa ay dalaceeyeen, halka kuwa qaarna ay dalab guur ah ayba u soo bandhigeen gabadhan. Magacaygu waa Amuwamba, waxaan ahay nin xamaasha ama shaqaysta. Waxaan kula soo xiriiriyaa kadib markii aan arkay ducada qalbi taabadka ahayd ee aad ku dalbanaysay nin ku guursada. Kulankii baadiriga waxay soo jiitay iimaanka iyo sidoo kale iyo dabacsanida aad muujisay. Shalay Ilaahay baa ii soo kaadiray ayuu yiri qof qoraal ku soo daabacay barta X ee horey loo oran jiray Twitter. Dadka kuwa qaar waa ay taageereen go'aankan gabadhan waxayna sheegeen in wax qaldan ay sameeyeen gabadhan. Wax qaldan ma lahan Charles Ruto in ay weydiisato baadirigan in uu nin fiican in ay hesho uu ugu duceeyo. Guurku waa wax barakeysan ayuu ku daabacay qof kale barta X ee Twitter. Waan fahmayaa waxa Charles ay u weydiisatay ducada baadirigan si ay nin fiican u hesho. Marka la fiiriyo meesha ay joogto iyo sidoo kale helitaanka qofkii saxda ahaa waa mid aad u adag. Ma garan kartid qofkaasi in uu jacayl dartiis ku soo raasanayo iyo in uu ka doonayo oo kaliya in aad tahay gabadhii madaxweynaha dalka Kenya ayuu qof kale soo dhigay qoraal oo arrimahaasi kaga hadlayay barta X ee Twitter. Waxay qeexday rajadeeda ay ku rabto hanuunka xagga sare iyo sidoo kale helitaanka lamaane taageera oo jidka toosan la qaada si ay saameyn wanaagsan ay ugu yeelato jiilasha Korea. Dadaalada ay wax kaga qabanayso arrimaha dhalinyarada kuwa taageera oo ku garab jooga howlaheeda. Gabadhan madaxweynaha dalka Kenya ayaa horey marar kala duwan hadalhayn uga abuurtay baraha bulshada. Kolsii horeysay ayaa waxa ay hadalhayn ka dhalisay xafiis la sheegay in uu ku leeyahay madaxtooyada dalkaas kaas oo ay dad badan si taban ay ugu falceliyeen. Si walba ha noqotee wixii ka dambeeyay markii ay gabadhan ka duceysatay baadirigan u dhashay dalka Mareykanka waxaa jiray dhalinyaro fara badan oo u dhashay dalka Kenya kuwaas oo qoraallo kala duwan ku daabacayay baraha social media sida Facebook, barta X ee Twitter iyo sidoo kale qaar muuqaalo isugu soo duubaya TikTok oo ku codsanayay in ay musharax u yihiin gabadhan u dhalatay dalka Kenya. Dhinaca kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa la kulmay cambaarin ballaaran kadib markii uu sheegay in diyaaradii gaarka ahayd ee uu raacay dalka Mareykanka ay ka raqiisanayd diyaaradda qaranka ee Kenya ee Kenya Airways. Kasaba ahaatee ma sheegin qiimaha ay ku raaceen diyaaradda iyo sidoo kale lacagta ay ugu bixi lahayd haddii ay raaci lahaayeen Kenya Airways. Xaqiiqooyinka ka dhex jira dadweynaha uma muuqdaan kuwa caawinaya doodiisa. Sidaasi waxaa BBC-da u sheegay Professor Herman Manyora sarkaal sare oo ka tirsan mucaaradka
ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in hadallada madaxweynuhu yihiin kuwo aan ku salaysnayn wadaniyad. Waxa uu sheegay in ay ahayd in madaxweynuhu uu adeegsado diyaaradda Kenya Airways si uu suuq geyn ugu sameeyo. Madaxweyne Ruto ayaa booqasho rasmi ah oo 3 maalmood waxa uu ku tagay dalka Mareykanka, taas oo ahayd tii ugu horeysay ee madaxweyne Afrikaan ah uu ku tago Mareykanka muddo ka badan 15 sano. Intii uu joogay madaxweyne Ruto wadanka Mareykanka, Kenya waxa ay gashay heshiisyo maalgelineed oo ku kacaya balaayiin dollar. Sidoo kale Kenya ayaa laga dhigay dalka ugu weyn ee military ahaan isbahaysi la leh Mareykanka marka laga yimaado wadamada ku jira gaashaanbuurta NATO, taasoo xoojinaysa booska Kenya ay ugu jirto dalalka Mareykanka dhinaca amniga uu xiriirka dowla leeyahay qaaradda Afrika. Laakiin adeegsiga diyaaradda nooca raaxada ah ee safarkiisa Mareykanka oo ay kaga imaanaysay cambaareen weyn ayaa ku qasabtay Ruto in uu jawaab ka bixiyo. Axadii maalin kadib markii uu dalka ku soo laabtay, William Ruto waxa uu iska difaacay maamulka hantida dadweynaha, annaga oo taagan ka go'naanshiyaha in aan ku noolaano qiyamkeena iyo in aan ku hogaamino xagga hore saameynta arrintaas. Qiimaha aan diyaaradda ku raacnay waa uu ka yaraa kan Kenya Airways, ayuu ku qoray bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitter. Kenya Airways kama hadlin qiimaha uu madaxweynuhu ka hadlay, laakiin waxay u muuqatay in madaxweynuhu uu meesha ka saaray warbixinada la isla dhexmaraya ee ku aadan in ay u raqiisnaan lahayd madaxweynaha haddii uu raaci lahaa diyaaradda qaranka. Marka laga soo tago faahfaahinada uu bixiyay Ruto, Kenya badan ayaa daleeciyay madaxweynaha. Mr. Minyora ayaa sheegay in madaxweynuhu ay tahay inuu si fiican u sharaxo arrintan si dadweynaha loogu sheego in ay sax ahayd in la adeegsado diyaarad gaar ah. Waxa uu sheegay in ay ahayd in madaxweynuhu tixgeliyo aragtida dadweynaha, isla markaana uu sharaxo faa'iidada ku jirtay adeegsiga diyaaradda iyadoo laga eegayo dhinac kasta. Waxaa la filayay sharaxaad noocan ah ma ahayn mid dadweynaha ugu tagaysa la yaab, ayuu yiri. Baraha bulshada ayaa lagu daleeceeyay madaxweynaha in uu raacay diyaarad uusan wadanku lahayn. Waxay ahayd ceeb dal ahaan haddii madaxweynuhu aanu adeegsan diyaaradii qaranka Kenya Airways, maxaa yeelay waa qaali, ayuu yiri Cali Nuur Maxamed. Warbaahinta maxalliga ah ayaa warisay in tikidhada madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigiisa ee qaybta dadka sare ay fariistaan ee diyaaradda Kenya Airways ay ka raqiisnaan lahayd tan la soo kireeyay. Madaxweynaha ayaa adeegsaday diyaarad laga leeyahay Dubai oo ah nooca raaxada safarkiisa Mareykanka iyadoo ay la socdaan ilaa 30 qof. Soo kiraystaha diyaaradda noocana waxaa la wariyay in ay ku kacayso ilaa 1.5 milyan marka la barbardhigo tan Kenya Airways oo tikidhkeedu uu ku kacayo 300,000 oo kaliya marka la xusho qaybta dadka sare ay fariistaan ee diyaaradda wafdiga oo dhan. Laakiin madaxweyne Ruto ayaa u sheegay idaacadda codka Mareykanka VOA dhamaadka toddobaadkii hore in qiyaasta qiimaha safarka gebi ahaanba laga badbaadiyay. Si toos ah uguma jawaabin su'aashii ahayd imisa ku baxday diyaaradda aad u kiraysateen, laakiin waxa uu sheegay in lacagta la sheegayo ay tahay mid lagu qoslo. aad ayaan ugu taxadiraa isticmaalka hantida dadweynaha, ayuu intaa ku daray. Toddobaadkii lasoo dhaafay afhayeenka dadweynaha Isaaq Munguro ayaa u sheegay BBC-da in faa'iidada ka imaanaysa booqashadu ay aad ugu culus tahay qarashka safarka, isaga oo aan ka hadlin lacagta ku baxday diyaaradda ee la soo kireeyay.